waxaa xarabna dadweynaha reer Puntland iyo umada Soomaaliyeed wixii wanaag rabay inaan halkan shir saxafadeedkan aan ugu sheegno arrimaha dhacaya 24 saac oo la soo dhaafay. Waad ogtihiin oo dalka Puntland muddo dheer ayuu wuxuu la dagaalamay argagixisada nooc kasta ahaatee iyo cid kasta oo isku dayda inay Puntland wax u dhinto. Hadda waxaa weerar uu nala ku sheegay ama uu ka dhacay in koonfurta Soomaaliya ay kaga soo duuleen urur argagixisa oo magaciisa la yiraahdo Al-Shabaab iyo wixii la halmaala. Dadka halkaa ka soo duulay waad ogtihiin waxay soo mareen Habiyo, waxay soo mareen Xaladheero, waxay soo mareen ilaa iyo waddadaa dheer bay soo mareen baddeeda iyo berigeed. Waxaan odhan karnaa arrinta abaabulka ahay dowladda Soomaaliya ee federaalka inay ka madax bannaanayn ay maaragtay gacan ku leedahay arrintaa kusoo duuldaanka Puntland. Waxaa kaloo jira ama hadda hore iyaduna u dhacdhacaya dhinaca waqooyiga waad la socotaan in waayadatan dambe sanduuqii wax la sheegsheegayay iyo maaragtay dhinaca Buuhoodle iyo Sanaag laftigiisa oo Soomaaliland laftigeed waddo aad iyo aad baan uga xunnahay maanta lagu jiro 2016-kii la doonayay ummadda Soomaaliyeed inay doorasho maartay one man fowd ay gasho in la soo abaabulo Puntland markii diiday 4.5 oo aan sharci ahayn ee in la yiraahdo markii caqabada la geliyo dadka reer Puntland meel kasta u joogo. Arrintaas waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Puntland iyo dowladduba inay arrintaa ka howlgeliso meel kasta ay joogaan cid walibana ay dalkeeda difaacayso inna ayan uga samayna wax la yidhaahdo jileec iyo maaragtay soo dhaweyn iyo tanaasub. Shacabka marka waxaan usheegaynaa reer Puntland meel kasta ay joogaan nin walba inuu u diyaar garoobo arrimahaas maaragtay aada u jeedaan iyadoon dadka reer Puntland cidna wax gaarsiinayn difaaca xataa dadka Puntland dalkooda inay u diyaar garoobaan. Arrintaasuna waxay u muuqataa Soomaaliya burburkeedii in dib loo sii bilaabayo oo 1991 bay Soomaaliya isru burburday, haddana in dib laga xoojinayo cidda marka ka xoojinaysa iyo cidda lala dagaalaya labaduba way ogyihiin. Laakiin dowladda Puntland waa difaacanaysaa dhulkeeda iyo dadkeeda. Dadweynaha reer Puntlandna waa inuu isagu isku tashado isagoo aan cidna dhibaato u geynin, laakiin difaaca dalkiisa inuu maartay u diyaar garooba. Annaguna waa ku hogaaminayna haddii ilaahay idan ka dhigo go-aankaasuna wuxuu ahay go-aan ka soo baxay golaha wasiirada Puntland oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka isla markaasna siyaasiyaha xilka madaxweynaha oo hadda shir guddoominaya. Mar labaadna waa idin salaamayaa cidda walbana waxaan leenahay meeshaa joogtaan ka diyaar garooba. Oo magacaygu waa Cali Cabdicasir Cali Muslim, waxaan ku socdaa Puntland today. Ma waxaan leedahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dambeysa weerarkaas shaqo ay kusoo qaaday Garacad iyo deegaan ka tirsan adeermaya saadeermay umalihi saadeer umalihi. Laakiin meeshay ka soo ambaqaadeen ama meeshay ka yimaadeen koonfurta Soomaaliya weeye waxaana xukunta dowladda Soomaaliya federaalka baa lagu ogaa. Marka arrintaas waxa weeye waxyaal naga soo gaarayana waa jiraan shirar lagu qabtay Muqdisho lagu qabtayo arrimahaas wax badan lagaga tashaday Puntland burburinteeda.